وروسيا صديقة الرجوية تلوذة جاية وحا عي لم يدوب الدولان ورور كأوه قامي الدكتور محمد عبدي قباسي برواقو تاني لو هاي صورة قلقا ديق الدون تا حسبي قوضاني إنا نقصو بحين دورا شادا ورور رضا إيا صحاب تبادا ميدو قصد إحدا سياسي وسيوين لو هذا الهايو أيا وجه عسوب بدلي دونا سياسة دا سومالي لان وحنا ميشا كبيح دونا هدي اي تاسي دعضوهم معارض كاه ميال كاعدق اي لبدي سندودي وقدم بيسي اسكا سوهر جيرين محافظك هدبا ميلاها ورورقو كاقلايهو غانك حسبي قوضاني يصامين تا اي كوي يلان كرتو محاينو كو غان كرنا تاقي ريال انتي ليغا اي هايستيان صدح دان ورور سياسة ديد اي كسو قد بي وجيكي صدحاد اي دورا شادا ورورا دا اي اصحاب تقن وربحين تي ننها اي نكسو كو بينا وقعدا سياسادهد يعافماد محمد عبدي قبوسي ايا وحا ووهو قامين ايا ورور سياسادهد كبرواقو كاسي او كسو قد بي اسراب ريب كدورا شوين كورو رضا ايا اصحاب تبادن وچيقي صدحاد اساقو الليح دا قبول اي ووين سومالي لان بكهلاي تاقير ايال بادن كواسي او تابعصن انو نقضو حس بغران محمد عبدي قبوسي ايا لبقور كسو ترنت روضي سياسة دا سومالي لان اساق او مركي اقودن بيسينا كمد احا حكومة دي مدحويني احمد محمد محمود سيلانيو انك سو او دليلة كالدوان اي بلشد او چي دي سو حسي احاتيه وا سياسيق وقت كان حادر كا او قعد عاد ديگا مدى اي معارض كوكو ابتر صدان ان لغون كرا مدحويني ها جمهورية دا سومالي لان حدي اي دعضويني لن بدوبان لبدا ورور سياسة ديدي كالي مدنا او هرقيسة كسو جيدو مدكا كالينا او كسو جيدو قبل كسناك ميدو قصدح دان ورور سياسة ديدو سيوين لو هذا الحيو يدو اول سادالي ني انا ورور هذا بداني وقت كان حادر كاسو مالي لان كسو قد بي ويتشيكي صدحاد ادورا شو ينكو اسكو بيري دونان ايا وحا او كردiga يا سياسة دا سومالي لان مدكا ها عصوب يو ويتش عصوب يارتا تاسي او حسبiga mucaaradka ah ee wadani oo muddooyinkii ugu dambeeyay ahaa kan ugu awood badan mucaaradka uu lumin doono awoodaasi iyo taageerayaashaasi kala duwan sida oo kalena cabsi iyo warwar ah ay soo food saari doonto inaan ku soo bixin doorashada ururada iyo asxaabta badan ee jamhuuriyadda Soomaaliland sababaha keeni kara inuu waayo taageerayaashiisana waxa koow ka ah ururka rajo ayaa ka soo jeeda gobolka Sanaag maadaama oo isagu uu siyaasadda ku loolamaayeen ah deegaanka gobolka Sanaag cod ka helmaayo xisbiga wadan sida oo kale Dr. Maxamed Cabdi Gaboose oo ah siyaasi rug cadaaya dhammaan gobolada Soomaaliland taageerayaal ku leh ayaa waxa uu ku loolamayaa jagada ugu sarreysa Soomaaliland sidii uu u gaari lahaa hase yeeshee waxa ka horeysa saddexda xisbi qaran ee Soomaaliland sharciyadeedu u gol yahay inuu ka mid noqdo taasina xisbiga mucaaradka ah ee wadani waxa ay saari doontaa cadaadiski ugu ballaadnaa oo la og yahay inuu isaga keligiis tartami doono waqtigan xaadirka sida oo kale urur siyaasadeedka tala wadaaga ayaa waxa uu ka soo jeedaa magaalada Hargeysa iyo gobolka Maroodije xisbiga wadanina waxa uu culays ku saari doonaa inaanu cod badan ka helin deegaamadaasi maadaama oo la qaybsanayo isku biiritaanka saddexdan urur siyaasadeed oo ay warbaahinta xuquuqaal ila wareediyo xuquuqaal iyo xaqiiqiyeen ayaa la filayaa toddobaadada soo socda inay qabsoonto inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn saddexda siyaasi heshiisyada ay wada galeen iyo isku biiritaankooda sababaha ay uga guleeyeen ayaa hadii ay dhacdo midowgani waxa ay noqon doonaan mid ka mid ah urur siyaasadeedyada Soomaaliland ka tartamaya ee ugu saameynta iyo codka badan taasina waxa ay suurtagal ka dhigaysaa Dr. Maxamed Cabdi Gaboose inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland. Ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada. U la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.